walaaliyaal madaxtooyada Soomaaliya sidaas ay noqotay waxaan u gudbaynaa marka qodobka ugu adag arooskii Djibouti shaxda lagu soo dhigay ayaan idin sheegaynaa walaaliyaal casharku waa adag yahay maadaama casharku adag yahay waxaan doonayaa in ma arkayse si fiican aad u dhageysataan warka isla markaasna macnihi aad dhuxdaan waxaa laga yaabaa cajaladu way taallaa laakiin mar kale inaanu ku celcelinaynin saadiq john ninka la leeyahay oo gabadha ismaaciil cumar geelle madaxweynaha Djibouti la siiyey magaalada muqdisho villa soomaaliya ayaa loo soo wadaa inuu ka taliyaa la rabaa oo lagu qabsado madaxweynaha geelle inuu ku qabsado ciyaartu way fog tahay way adag tahay sida aad moodaanna ma ahan ur la yiraahdo irir soomaali oo 1960-meeyadii la sameeyey hindisihiisana burtuqiiska markii lala dagaalamayay oo xamar go'doominayay macnihii burtuqiis uu sameeyey shaqayn waayey laakiin 1960-kii macnihii lala soo baxay ururkaasi magacaasi oo cigaal uu ka shaqaysiiyey iyo majeerteenku horta macnihii kaarkaasi ayaa mar saddexaad uu xoqanayaa Ismaaciil Cumar Geelle kaarkaasna mar walba wuxuu xoqdaa marka nin hiraab ah madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya cajaladdan wuxuu ka soo koobiyeeyey cigaal nimay dhahaan Soomaaliya inuu daaqo geelle dib u heshiisiin iyo waxaan in la sameeyo cigaal nimay dhahaan oo Soomaalinimada ay ka daacad ahay madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana ra-iisul wasaarihii ee Soomaaliya oo laakiin qarsanayay oo hadda korna xataa Soomaaliland intuu u khudbadeeyay uu yiri war calaacashaasi tima inay ka soo baxaan suuragal ma tahay maya ay dhaheen waa ka Soomaali marna ma kala maaranta uu la jeeday ma kala go'i kadha uu la jeeday shaxdaasuu xaday Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya mashruuca markaasuu ku bilaabay haddaba silsiladdu way fog tahay si kooban haddaan ku dhacsiyo casharku waa adag yahay saadiq john isla booskii cabduqaasim salaad xasan 2001 iyo 2000 macnihii cabduqaasim loo adeegsaday geelle oo cabduqaasim soo dhisay habargidir tabtaasi waay oo shaati guduud uu ka xanaaqay uu yiri habargidir waxay u shaqaysaa hawiyay u shaqaysaa gaar ahaan habar gidiray u shaqaysaa wati u lahaa marka cajaladda waa tabtaasi xilligaasi daaroodka iyo niman kale ee digil iyo marifle beesha shanaad warkooda maba jirin ee ayaa markaasi go'aan loo qaatay in dhulka lala jaro oo wati arareed oo awood badan dhulka lala galay Cabdullaahi Yuusuf Axmedna wati markaysa Jaamac Cali Jaamac Gurada loo geliyay oo lagu direyba markii dambe xabadii dhacday ilmihii ku agoontoobay waa la ogyahay baydhabo iyo garowe muhiimadda marka waxay tahay cajaladii ayaa dib u soo noqotay haddaba Ismaaciil Cumar Geelle macnihii Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi ma rabo inuu ku sii shaqeystee bas uu doonayaa wuxuu la doonayaa meesha sida uu rabo xukunka dadku uu ku wadan karo habar gidir ninka u dhamayn doona Xasan Sheekh Maxamuudna waa Saadiq John laakiin inta ka horeysa shaxda la istusayaan kuu sheegaa marka horta meeshaasi waxaa loogu soo tashaday niman la yiraahdo daarood iyo digil iyo mirifle ayaa loogu soo tashaday beesha shanaadna ku dar laakiin macnihii in labadaasi dhadhaabood dhan loo rido seefta la saaro 100 sano oo kaamil ah xukunka laga fogeeyo Soomaaliya baasha way fog tahay dhaqaaliyan siyaasiyan military horta taasaa go'aan lagu soo gaaray arooska la idinku mashquulinayo waxba kama jiraan waay waaye taas iyadoo ay jirto ayaa haddana isla kuwa ururkan kaarkiisa xoqanaya isisii qiyaanayaan haddana oo geelle wuxuu rabaa inuu baabi'iyo haddana kuwa badan oo iyaga ka mid ah qorshaha la dejiyey marka waxaa weeye niman kale leeyahay isaaqa
درباتين إن لا يرادو كو إرسمالاتين إن لا يرادو در إرسمالو وإن لا دو وقوي وحوحوك بدن إساق سومالي لان إساق الجوغة إن بنت لان أي قرد قليان نمان كالدارات كلا يرادو قروي مدحتو يدودو أي تاي بنت لان نم مچيرتين أه ولكن إساق أوتو إسماعيل عمر قيل لي وأسو ييريي إن قروا مدحوين الله قردقو وشحظة ماشا لقوسو قليان كوشي يعني معني إن لقيو قروا نن مچيرتين أه أو إساق معني دقال أي قليان مچيرتين كا مركز كدب إسماعيل عمر قيل لي نن أو قرطي سيدة صادق جون أو كلا أه او مچيرتين اه ان لسارو قروي سيداسي اللو قد ما ايو عدود دارود كان لنك بنتلاند وحاكو صحري ديقل ايه مريفلي ديقل ايه مريفلي وحالو قرشيي ديقل كوالدك اه مبجرا ليري ورقد سيدا اللو قصو قري معني مبجرو انت اللو صعودا شابي اللو هوسي كو ديقل كمبجرا ليري نمانكا لليهي مريفلاهنا معنيه نمان آنكوش قيسانو ورحوينا ايان سارانينا او بور ايا بايدابو آنجيسانينا ويبا اسكول دماتي ايجا ايا ماركيسي قددو دا وحاوي شقالان كردگانينا ايا وحان لينو نمانكا ليرادو بيامال وحانو قلينينا كاركا إرريزمك كاركا هاي أدينكو درباتهين إرسمالاتهين كاركا سالقلين سي إيوغونا لوسو جيتو إسلامركا أسنا معني لولك أي جوغان أو ديقل إي مريفلي ماشا إي لد جيهين ديقل مجرح ديلا إرادو لغا الله يسوكو نفتو مركا سيكدب جبوينكا هالكا لو يقانو كسمايو haddii aan sida u galno digil iyo mirifle iyo markayse biyamal iyo marreexaankooda kismaayo bannaanka ino taala annagoo ahee annagoo ahee hee kow hawiye labo irir somali urur somali waayahay markaasi kadib ceelashii harooyinkii baraawe ee macnihi balaayiinka شدالك كجرة قالقة هي أفقوي بنان كينو يالان هديم وحاسي قعانتا عن كل دقنانا بقولك السنة يسوس عدا حكم قفنا وقسو اللوان كرانا قالي ملتري مجرو the same قرشاء لدجي وحاوي إن بيروا وين لقصة ما يشبع لدهوس بيروا سوا وين يا شركة كنو قنايا إسماعيل عمر قال لي فامل كيسي ومدحتو يدا جبوتي جوغة إيو تيمك حسن شيخ محمود إيو أو وطن لكن كارك إرر سمالي وحا ماشي كجرتا هويها إيه معني إرر سمالها نفس الديسي كو الله فاها وين إن لبرقابيو إن لبرقابيو برقابين إن مدح اللورد ريو قورت اللورد ريو si kambanigan dhaqaale marnaba macnihi aanay ugu soo ag dhawaanin horta meesha waxa lagu soo dhisay waa noocaasi waa kambani dhaqaale waay hadaba ismaaciil umar geeli marar fara badan buu isku dayay in macnihi soomaaliya uu xukumo isaga laba buurood buu dhex joogaa waxba ma hayo 30 sano ee la soo dhaafay soomaaliya ku noolaa project u ahaa projectiyada tirada badan geeli uu isku dayay umada Soomaaliyeed aan ku baraarugsanaynaan idin sheegaa marka for example wuxuu yiri xoolaha Soomaaliya hal laga dhoofiyo Djibouti xooluhu xagee ka yimaadaan ma Djibouti ka yimaadaan maya xoolaha waxay ka yimaadaan Soomaali galbeed waxay kala too ka yimaadaan dhulka mainland waxay kala too ka yimaadaan koonfurta kale Soomaan
iyo Soomaaliland Soomaaliland arrinka iyada ahayd horey u diiday hadda kor markay diiday waa tii la yiri isagu wuxuu rabay dakada berbera iyo dakada boosaaso in xoolahan laga dhoofinayo Djibouti la geeyo isagu u nimcaysto beerka uu iska daliiqdo isagoon xoolana haynin waxbana hayn inuu nuugo qodobki isaga uu fashilmay daaroodkana waxay dhayn furdadeena boosaaso laga dhoofin nimanka isaaqana berbera waayahay qodobkaas hadduu ku fashilmay haddana wuxuu damcay in bangiyada Soomaaliya uu u soo raray Djibouti salaama banku kaali yiri hebel jimcaalo u yeeray bangiyadii oo dhan daabshiil uu geeyay kaar iri Soomaali uu geliyay wixii oo dhan markuu xagga u raray oo rabo waaga markuu qarxo in Soomaaliya waxba aan la sarifin waxna aan la iibin ilaa iyo Djibouti la waca mooyaane oo sarifka suuqa macnihii centerka uu ka dhigo Soomaaliya meesha oo dhaqaale gacanta uu ku dhigo waxaa fashiliyay bakaarihii bakaarihii ayaa ka xoog batay dhaqaaliyan suuqa bakaaraha oo noqday suuqa geeska Afrika ugu weyn kii ayuu ku fashilmay markii dambana Axmed Nuur Jimcaale iyo Wati xataa isku yara dhaceen adiga filinkii dhaqaalihii financialka inuu la wareego uu ku guuldareystay waayahay hadda marka beerahan waaweyn uu rabo in la sameeyana inuu yiraahdo qolyahan shuraakaanahay Saadiq John markuu ku daabay Habargidir qiq Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa meesha laga qaado abgaal ma fahmi karna la yiraahdo tabti Cabdiqaasin isagu Cabdiqaasin markii madaxweyne uu noqday ballamihii oo dhan uu ka baxay waa tii baydhabay inay degto dawladdu ay ahayd gobollada la isaga baxo shabeelladaas waa tii uu u diray oo in dhacda loo dhiibay waad ogtihiin isla tabti beero waaweyn in laga sameeyo marka raxweyna seefta la saaro gamta laga geliyo inta kalena lagu shaqaysto daaroodkana macnihi gamta laga geliyo oo nin majeerteen ah oo sida Saadiq John hadda gabar loo siiyo oo kale in loo saaro isla Isaaqa hadda la leeyahay iyo dirta macnihi irir Soomaali kaarkaasi dhanka Soomaaliland wa macnihi nafsadeeda khiyaano lagu sameynayo ah maadaama Mareykanka uu soo guurayo oo hadda dawladda Mareykanka macnihi xataa ay soo saadhay in ay u guureyso Soomaaliland barta ay rabto inay soo degto waa berbera berberana waxaa ku yaala bad waxaa ku yaala dekadii furdadii Soomaaliland haddaba China iyo Mareykan Djibouti la iskuma hayn karo oo meelu China degan yahay Mareykan ma deganaan karo haddaba maadaama China iyo Mareykan uu damcay inuu isku haayo geeli Mareykankii uu soo socdaa wuxuu rabaa inuu yimaado laba meelood meesha la yiraahdo Berbera iyo meesha la yiraahdo Baraawe Mareykanka hadda Bilidoglu degan yahay laakiin Baraawe rabaa inuu usoo guuro marka shaxda geela uu ciyaarayo waxa weeye Soomaaliland haddii Mareykan uu dego way noolaanaysaa aqoonsi miyaysan helin hadday rabto laakiin haddii Soomaaliland dagaal la geliyo ka war haddii iyaga iyo Puntland ama dagaal qabiil iyo majeerteen iyo Isaaq iyo dir hadday gamta iska geliyaan ka war Mareykan meel dagaal uu ka jiro mu dagaaya waa maya waya Baraawe haddii hadda iyaduna dagaal bal geliyo oo markaysa macnihi shidaalka Mareykanka ay rabaan inay soo saaraan dhulkan Mainland meel xabad ay ka socoto miyaa shidaal laga soo saari karaa horta shaxda Ismaaciil Cumar Geele uu dhigay macnihii cuqdadaynta digil iyo mirifle iyo daaroodna in la laayo isla kuwa ururka irir Soomaali kaarkaasi uu tusayna uu rabo inuu ku shaqaysto uu Soomaaliya sidaa ku xukumo waa sidaas meeshaasi marka waxaa loogu soo tashaday daarood iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaada loogu soo tashaday haddana isla shacabkii direed iyo shacabkii hawiye qaybo ka mid ah waa loo tashaday haddana in la gaagaabiyo nafsadooda oo Isaaqa macnihii dagaal lagu furo si Ismaaciil Cumar Geele gacantiisa aanay uga bixin Djibouti ee Soomaaliland isaga marka na Soomaaliya oo awoodan leh
صوماليا ما أودي رهرت أجادة ضد بقى وحيوها يستنقين أي وليد دولة أودي رتاع دوليا أنا هاد وحباها أنا جاكل لكن صوماليا الدولة ده جيس كافر جوا وين واي دقاليا شعبيا يعني نول مركز في رصيد مركز ساعة وجد إسماعيل عمر قال لي ماش أكو حساب طماي وحوي صوماليا عجاهد إسكت تا أفر تاسي بورات الجبوتي كما تالين كرؤو وردتك رير جبوتي با حمر أسو شقت تقايا با يدبا سود تقايا ومعني صومالي يدك لك كنولانا ايا ومركا قبوبها ويهي بي معني قريو در سرفاي ونقونا ايا سيد اللي عجرتي واقي هوري برساماتكي مركا هورتا إصوغو صومالي يسكاب بحن أديقا أطالي هيريتيج قبو سان يال كاركاسيو سوقات إسماعيل عمر قلي لكن ماشا ياكود دقن ماشا وحاكود دقن دارود يدقل إمري فلكو مدقنا هدا أولوه عديي لكن وحاكود دقن إسلا ديرتا كود دقن أولا ربا إلا بابي إيو أولا ربا دقال إلا قلي إيو أولا ربا إيو نلوشو إلاكتا إلا قوسي أتكي إيو سومالي لان سو مبادنا إساقا إلا بابي إيو ربا شاحدا ماشا لصور ديقاي واي وايا نمانك هويها للي هاي نفسد دودة إن لكلا يريال ربا حسن شيخ محمود مركا كار كان معني إسيري وكار جنع سواي إسماعيل عمر قيل لي مركا انتابو كعريسان يهي